aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya wadanka etoobiya ayaa sheegaya in deegaanada canfarta iyo oromadu ay duulaan culus ku qaadeen deegaanka soomaalida islamarkaana ay dhulbalaarsi ka bilaabeen agga xuduudka dhaca labadaasi deegaan ee dhanka deegaanka soomaalida sida ay xaqiijisay xukuumadda deegaanka soomaalida oo sheegtay in wax ka badan kun kilomitir ay la wareegeen kooxahaasi canfarta iyo oromada isugu jira waxaana wararkii ugu <laughs> dambeeyeyna soo gaahay ay sheegayaan in dagaalo aada u ba-ani ay ka socdaan dhanka galbeedka gobolka city islamarkaana canfartu ay bilowday dagaaladaasi balse haatan ay u muuqato inay faraha kaga gubanayso oo dad fara badan oo deegaanka ayaa hubka qaatay doonayana inay ka hortagaan canfartaasi rabta inay la wareegto deegaanada ku yaala galbeedka gobolka city iyagoo deegaano badan ah la wareegay maalmihii lasoo dhaafay inkasta oo aanay garab weyn helaynin dadka deegaanku waxay sheegeen inay u baahan yihiin in keliya la taageero oo ay guud ahaanba gurmad xooggan ka helaan dhanka deegaanka soomaalida ilaa iyo haatan ma jirto wax fariin milatari ah oo ka tagtay dhanka deegaanka soomaalida islamarkaana ku wajahan dhulballaarhsiga si ay sheegeen inay wadaan oromada iyo canfarta canfarta ayaa beryahanba waday dhulbalaarhsigaasi islamarkaanaah muddo dheer ka dagaalamaysa agga galbeedka gobolka city waxaana dadka deegaanka oo iskaashaday ay hortaagnaayeen canfartaasi guud ahaanba weerarka ah rabtanah in ay qaataan dhulka soomaaliyeed qaar farabadan oo kamidan ay haatan la wareegeenba

siaaigagsooaaaduanka afatwano sheegeenmaanta dagaal aad xoog badangaasi ka dhacay inay ku dileen wax ka badan, badan soondagaayaaokatirsana kooxihii canfarta ee weerara wadmarkaana ay ka qabsadeen hal gaadi oo nooca cabdibalaloo yaqaanwliba qoryo badan oo ay wateen kooxaaasbals haatandagaaku socdo oo ay gurmadyo ballaaan ka helayaan dhanka degaankoodasidaano ai seeinkooxahaasi ay ku habarwacdeen oo meelo fara badan looga imana balse iyagu ilaaiy haatan aanu jirin wax gurmad ah oo dhanka deegaanka soomaalida uga tegay oo gaadhay kooxdaasi difaaca xaqudirarka ku jirtadoonysaidhulkooda ka dhacsadaan kooxahaasweerarkasooawaxa aysheegtay xukuumaddadegaanka soomaalidu in ay guud ahaanba qabsadeen deegaano kala duwan oo ganka soomaalida gudihiisa ah kooxaha canfarta iyo oramadadhinackale deegaano hoos taga deegaanka ama degmada tuuli guulid ayaa la sheegay inay la wareegeen kooxa oromo ah oo weerar kusoo qaaday aagaasi waxaanaah a guud ahaanba xukuumadda deegaanka soomaalidu ay, ay sheegtay ayna xaqiijisay in deegaanadaasi ay gacanta u galeen dhanka deegaanka oromada waxay sheegtay xukuumadda deegaanka soomaalidu in duulaankaasi ballaadan ay soo qaadeen oromada iyo canfarta islamarkaana haatan ay ku bilaabeen deegaanka soomaalida sikasta oo ay ahaataba waxaa ay arintani muujinaysaa mar hadii ay dhammaadeen dagaaladii tbt iyo wlibadagaaladii kale eegudaadgaankaoramada ka socdayin loo soo jeestay dhanka deegaanka soomaalida halka degaanka soomaaliduna uu haatan isagu iskusii jeedo oo aanay jirin cid xaggaasi ku wajahanwaaaydad farabadanoofalanyamahaasiay sheegeen in loo baahan yahay inay fariin caddiraan deegaanka soomaalida oo ay sheegaan inaanay sii difaacani wadankaasi etobia haddii ay weeraradaasi kala kulmayaan canfarta iyo guud ahaanba oramada ciidamadooda jooga xuduudka dhanka soomaaliyana ay u soo wareejin doonaan dhinaca canfartaah iyo weliba oromada taasi ayaa la sheegay inay jawaab u noqonayso marka la eego haatan weerarada ay soo qaadeen ciidamada deegaanka ama deegaamada canfartah iyo dhanka deegaanka oramadaba oo ciidamadoodu aanay shaqo kala haynin inay dhulbalaar sameeyaan mooyaane halka ciidamada deegaanka soomaalida ee xoogga gaarka ah ay har iyo habeen u taagan yihiin xuduudkaasi islamarkaana ay la kulmayaan weeraro joogto a oo dhanka kooxda argagixisada ee shabaabka kaga imanaya waliba cadowyo kale oo waddankaasi etoobiya uu leeyahayna ay mar walba isku dhigayaan balse waxaa la sheegay in arintaasi aanay guud ahaanba noqonaynin mid la aqbali karayo tallaabooyinka ay oromadu muddada dheer ka wado degaamadaasi iyo weliba canfartaasi haatan weerarka culus ku haysa deegaanka soomaalida oromada iyo canfartu horay ayay ula wareegeen dhul soomaaliyeed oo aada u balaaran haatan waxaa la sheegay inay mar kale isku deeyaan inay dhulbalaarsigaasi iyo weliba siqitaankaasi soo sameeyaan xili madaxweynaha deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar oo kusugan yahay magaalada adisababa islamarkaana weli aanu kusoo laabana deegaanka soomaalida ayaa waxa eanku la kulmaya dhibaatooyinkaasi xoogan ee dhan walba ah waxaana la sugayaa isbedel ka dhaca dalkaasi etoobia iyo weliba deegaanka soomaalida oo la filayo in ay wax badan iska bedeli doonaan haddii uu madaxweyne mustafa dib usoo laabtana looga baahan yahay inuu tallaabooyin rasmiya ka qaado canfarta iyo weliba dhanka degaanka oramada waxaay dad badan ku qanacsan yihiin in haddii ciidamada lew boliska ee deegaanka soomaalida ay tagaan deegaamadaasi canfarta iyo oramadaba ayhalkoodiidi islamarkaana laga yaabo in xitaa dhul cusub ay soomaalida ka hesho dhanka deegaanka canfarta iyo oramadaba haddii ay joojin waayaan dagaalada iyo waliba daandaansigana inay soo wareejin doonaan ciidamada xoogga gaarka islamarkaana xerya looga sameyn doono dhanka oramada iyo canfarta waa tahay haatan anigna warka naga soo gaaraya dhanka soomaaliya weerar gaad ma ahaa oo kooxda argagixsyada ee shabaabka ay ku qaadeen aroornimadii hore ee saaka deegaanka xawaadley ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxaa ku dhintay labaiyo toban qof oo askar iyo saraakiil isugu jiray dhaawucuna waxa u gaahaya ilaa iyo labaatan waxaana la sheegay in khasaarahaasi uu ka dhashay weerarkaasi argagixsadu ay ku qaadeen deegaankaasi xawaadiley salaada subax mar loo dhowaa ayaa webiga iyo weliba jihooyin kale oo kooxda shabaabku ay guud ahaanba kasoo weerareen saldhig ciidanka xoogga dalka ay kulahaayeen deegaankaasi xawaadle waxaana jiraa xogo lasoo wariyey warsaxaafadeed kasoo baxay kooxda argagixsada ee shabaabka ayay ku sheegeen dhankooda inay dileen askar farabadan balse waxa ay guud ahaanba dadka deegaanka iyo weliba xogaha xaqiiqada ee halkaasi naga soo gaaray ay sheegayaan in ay askarta halkaasi kudhimatay ilaaiyo aby toban qof gaadayaan isla markaana ah saraakiil ciidanka hogaaminaysay qaar ka mid ah ama guud ahaanba mid iyo laba ka mid ah halkaasi ay ka soo gaadheen dhaawacyo iyo weliba qaar ku dhintayba ciidamada dowladda ayaa markii uu weerarkaasi dhacay kadib waxay bilaabeen duqaymo iyo weliba in ay guud ahaanba dhanka cirka ka, ka duqeeyaan kooxdai argagexsyadah ee shabaabka iyo weliba kooxihii weerarka soo qaaday waxaanaah la sheegay in guud ahaanba la dilay dadkii weerarka soo qaaday waliba kooxdii argagixsyadaha ee halkaasi soo gashay iyo kuwii isku deeyey inay baxsadaanba oo markii dambe duqayn iyo weeraro kale oo tooso ciidamadu ay qaadeen lagu wada dilay argagixisada ayaa marar fara badan isku daya inay carqaladeeyaan meelaha ay xarumaha kuleeyihiin ciidamdlawligoobaha ay kala wareegeen ciidamada dowladaaaetay mid guud ahaanba marwalba iska dhacda camduaa waaay dadka falany siyaasada soomaliaheegeedawliaamaankaa ay ku baaeenn ciidamada soomala loo baahanyaay in guud aaabsiowtiweerrsooa wakhtiyo dambe oo laga yaabo in ciidamada intooda badani aanay ku baraarugsanayn ama guud ahaanba waktigaasi aanay u diyaarsanayn in ay dagaal galaan si kasta o haataba milatariga soomaaliya ayaa haatan la sheegay in loo tababarayo ama guud ahaanba ay u diyaarsan yihiin in waqhti walba oo argagixisaday waliba cadowgu uu weerar soo qaado in ay u toogahayaan oo guud ahaanba ay u diyaarsanaadaanattaiuataaa